سابق قبل كقبيلة حمسة محمد عبد وهليوم ماير كدقمدة توقج على عبد عزيز سليمان كوشين دي أقود هامبا كرمير اندينينا كسومري دي deegaan nada ay roobka ka urtay gobolka Nigebile saameynta ku yeesheen isla markaasina ay kormeer indheedheen ku soo mareen buundooyinka ay roobka jareen oo inta badan khatar baan ku ayaa gaadiidka iskala kala goosha wajale iyo Gabile sidoo kale waxay kormeerkaasi ku soo mareen xaaladda wadada isku xidha kala beed iyo wajale oo hore u hirgeliyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siraanyo iyo ahmiyad gaar ah oo la isku socodka labada dal ee Soomaaliland iyo maamulka arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa daladoodii kamid ahaa halka waxa ka dhacay barwaaqo roobka ka daay waa kaabadii mashruuca togo jaale ee banka halkan ayuu nimcadii ilaahay dhibeenay u geysatay in dhibaato wadada waxa la yiraahdo wadada waxa dhisay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Ahmed Maxamed Maxamuud Siraanyo wada Ahmed Nuur baa la yiraahdaa wadada khasaarahaas buu geystay dadku waxa loo baahan yahay oo kaliya wax dhibaato ma jiraan waa nimcada ilaahay baa ayaa dhibka ayaa inta khasaaraha keentay sidii si degdeg ah wax looga qaban lahaa baan halkan baa qadarinaa aniga gudoomiyaha gobolka mudane Xamse Maxamed Cabdi oo aanu halkan isugu nimid maanta kaabad bankan wajaalo oo dadku soo maray iyaga waxaanu halkan ka gudbinaynaa sidii si degdeg ah wax looga qaban lahaa loola gelin lahaa dhowr qasabadood oo kale si ay biyuhu wada dhaafaan dhibka loo ka jirtaana ma jirto waxa loo baahan yahay in si degdeg ah loo geliyo qasabada ay biyahani mari karaan oo 4-5 ah ee u dhaxaysay labada dal ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadanka Itoobiya iyadana biyuhu waa kuwan maray habeenkii dhaweyd intanay jareen dabeed waanu buuxinay haddana xalay intii way ka qaadeen mursaliin sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Wajaale wadada ay joogna waxa weeyaan wadada qabata Wajaale waana wadada uu gudoomiyuhu inoo sheegay inuu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo reer Wajaalena ay ugu magac dareen wadada magaceeda Axmed Nuur wadadan waxa horta kulley waxaynu kusoo jiray waqti abaareed oo aad u daran waa ilaahay mahadii maanta mar haddii meelo roobkii waxyeelay aynu dul taagannahay oo abaartii ilaahay naga soo jabiyey ilaahay subxaana wa tacaala watilkal ayaamanu daawi lahaa beyna naas shalay waxaynu ka cabanaynay biyo la-aan iyo abaar maantana waxaynu ka cabanaynaa biyo khasaare iyo damageka ay keeneen kulley wadadu hadda waxay u baahan tahay shaqo emergency ah si roobabka dambe ee yimaada ood aragtaan halkan laamigii afka shelterkii afka u saarantay daadka dambe yimaada wuxuu goynayaa laamiga ayuu goynayaa marka waxay u baahan tahay shaqo emergency ah kulley buundooyinka iyo waxaas waxay noqon doonaan dee waqti kale in insha Allah biinillaahi baari la qabto laakiin hadda waqtiga xilli roobaadkan ku jira waxay u baahan tahay in lagu soo celiyo arrakaawadii ilaalinaysay ama shelterkii ilaalinayay laamiga marka waxaan isla garanay guddoomiyaha deegaanka in yeelada gaadhay la buuxiyo combaction lagu sameeyo biidillaahi kariim marka roobka qaadanayo halka biyuhu ay ka imanayaan laga sameeyo buundo sabada oo laga sameeyo buundo sabada oo lagu xidho baate kormeerkan ayaa kusoo beegmay waqti ay roobab la xaaliyay ka urteen guud ahaanba gobolka Nigebile isla markaasna buundooyinka ay roobab ka jireen hadii wax laga qaban waayo khatar baan ku keeni karaa baabuurta iska kala gooshag bariga iyo galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland waayan la xaji telefishinka caalamiga Bulsha TV magaalada Togwa Jaale.